Bismillahirrahmanirrahim wa anna wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid ku soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka waa 22ka bisha 6 sanadka 2022 qodobada qaybtan aan ku falanqayn doona waxa kamida macluumaad xiiso badan oo ku saabsan booqashada Maxamed bin Salmaan ee dalka Masar wadamada gobolka dhaqdhaqaaqyada militari ee halista ee ka soconaya bariga dhexe hanjabaadaha dawladda Iran ee maamulka Yahuudda Israa'iil ee dhacay Greega oo ku hanjabay inuu duqeyn doono buundooyin ku yaala magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga Turkiga xiisadda cusub ee labada dawladood u dhaxaysa iyo falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan guud ahaan gobolka bariga dhexe waxyaabaha ka taagan iyo macluumaadyo kale oo ku saabsan guud ahaan caalamka ku soo dhawo mar kale marcadda show ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeeta lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaan ku hormari doonaa falanqaynta gaar ahaaneed ee aadka u dheer ee ku saabsan xaaladda guud ee bariga dhexe iyo waxyaabaha iminka taagan iskuna xiran iyadoo wali halkiisii uu ka socdo dagaalka dalka Ukraine dareenka dunida oo dhan halkaasii uu ku sii jeeday bilihii la soo dhaafay dhinaca kala dhaqdhaqaaqyo militari oo halisa iyo isxulufaysa aanan caadi ahayn waxa laga dareemayaa mandiqada bariga dhexe halkaas oo isku hayaan xogweynta Iran iyo Israa'iil warbixintan waxaan ku falanqayn doonaa ama aan diiradda ku saari doonaa booqashada dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tagay dalka Masar sidoo kalena maanta uu ku imaan doona dalkaani Turkiga iyo dalal kale oo gobolka ka tirsan sidoo kale waxaan warbixinta ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada militari oo ay wadaan Iran iyo Israa'iil xiisadda Turkiga iyo Greega hanjabaadda Greega uu ku hanjabay inuu duqeymo ka fulin doono magaalada Istanbul iyo xukuumadda Israa'iil ee dhacday waana warbixin xoga gaar ahaaneed oo kala duwan xambaarsan haddii aan ku bilowno dhaxal sugaha awoodda badan ee boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdulaziz ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda Masar maalin ka hor halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dawladda Masar Cabdifatax al-Siisi booqashada Maxamed bin Salmaan ee dalka Masar ayaa ku soo beegantay bilowga booqashooyinka la doonayo inuu ku tago dalka Urdun iyo sidoo kale dalka Turkiga iyadoo uu la kulmi doono madaxda dalalkan waxaanay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirkooda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhinacyada kala duwan lagana wada hadli lahaa arrimaha danta guud afayeenka madaxtooyada dawladda Masar Baazem Radi ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in booqashadaani la filayo inay noqoto mid wada hadallada laba geesoodka ee uu la yeelanayo madaxweyne Cabdifatax al-Siisi mira dhalkooda laga dareemo guud ahaan gobolka ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna waxay tahay xoojinta xiriirka labada dawladood u dhaxeeya si kor looga qaado dhinacyada kala duwan oo mudooyinkii ugu dambeeyay u muuqanayeen inay ka gaabinayeen labada dawladood marka laga soo tago booqashada Maxamed bin Salmaan ee magaalada Qaahira waxa kale la filayaa in booqashooyin muhiim ah ku taga dhanka gobolka maanta oo Arbacaa waxa laga sugayaa magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga waxay noqon doontaa markiisii ugu horeysay oo dhaxal sugaha Sacuudiga Turkiga uu booqdo tan iyo markii uu soo shaacbaxay dilkii loo geystay wariye Kamal Khashoggi oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaani Turkiga booqashada MBS ee dalka Turkiga waxa si rasmi ah u shaaciyay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaana markii uu ku dhawaaqay wajigiisa laga dheehan karay sida ugu faraxsan yahay taas oo ka dhigan inay tahay booqasho muhiim u ah xiriirka labada dawladood u dhaxeeya sidoo kale warbaahinta dalka Turkiga ayaa u dabaaldegaysa booqashadan iyadoo si gaar ahaaneed falanqeyna iyo warbixinno kaga sameynayay waxaana si aad loo hadalhayaa maalmihii la soo dhaafay arrintan maxaa yeelay ka hor booqashada MBS ee magaalada Ankara Sacuudiga waxay qaadeen xayiraadii ay dadka Sacuudiyaanka ka saareen inay booqan karaan dalkaani Turkiga xukuumadda Riyaad ayaa muwaadiniinteeda ka mamnuucday inay booqdaan ama u safraan dalka Turkiga kadib markii madmadow uu soo kala dhex galay xiriirka labada dawladood u dhaxeeya kaas oo sababay dilkii wariye Kamal Khashoggi oo xubno ka tirsan sirdoonka Sacuudiga ay ku dhex dileen qunsuliyadda Sacuudiga oo ku leeyahay magaalada Istanbul sidoo kale Sacuudiga wuxuu qaaday xayiraadii uu ku soo rogay dhammaan badeecadaha Turkiga kaga imaan jiray sidoo kale booqashada bin Salmaan ee dalka Turkiga waxa lagu wadaa in isaga iyo Erdogan ay kala saxiixan doonaan heshiisyo istiraatiiji ah gaar ahaan dhanka difaaca oo labada dawladood u dhaxeeya Sacuudiga si gaar ahaaneed waxa uu doonayaa inuu iibsado diyaaradaha aan dawliyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo gaar ahaan nooca Bayraktar TB2 loo yaqaan sidoo kale waxay aad u danaynayaan qalab badan oo dhanka difaaca hawada ah iyo hub kale oo tiro badan si ay u hubeeyaan ciidankooda booqashada MBS ee la filayo inuu ku imaado maanta magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga waxa sidoo kale ay daba socotaa booqashooyin hore Riyaad iyo Abu Dhabi ugu tagay madaxweynaha dawladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan taas oo qayb ka ahayd dib u soo celinta xiriirka Ankara iyo dalalka Khaliijka oo markii hore ku kala irdhoobay dhowr qadiyadood gaar ahaan arrinta Ikhwaanul Muslimiin iyo dagaaladii ka dhacay dalalka Yemen iyo Liibiya sidoo kale booqashada dhaxal sugaha Sacuudiga waxa qayb ay ka tahay sidii loo abuuri lahaa isbahaysi xooggan oo ka dhana dawladda Iran dalalka qaliijka ayaa walaa xoogan waxay ka qabaan hanjabaadda waayadii ugu dambeysay kaga imaanaysa dhanka Iran iyo maleeshiyaadka ay taageertay ee gobolka ku sugan gaar ahaanna Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen. dhinaca kale wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in 3 doomood ay leeyihiin ciidamada ilaalada gacanka ee dawladda Iran ay ku dhawaadeen 2 markab oo ciidamada Mareykanka ay leeyihiin kuwaas oo maraya biyaha qaliijka. saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa shaac ka qaaday intaasi halis weyn ay gelisay ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa watay doomaha dheereeya ee ciidanka ilaalada gacanka ee dawladda Iran. marka taasi laga soo gudbana waxa dhinaca kale cirka isku shareeraya xiisadda u dhaxaysa dawladda Turkiga iyo sidoo kale Greega waa labada dawladood oo ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO kadib markii xukuumadda Ankara ay ku eedeysay Athens inuu hubayso 12 jasiiradood oo ku yaala badda Bahrul Ijan kuwaas oo u dhow dhulka Turkiga iyadoo ay sii dheertahay muranka daba dheeraaday ee ka dhashay faylka baarista gaaska dabiiciga ah ee biyaha dhanka bari ee Mediterranean-ka ee dawladda Turkiga. xiisadda waxay gaartay heer generaalkii shaqada ka fariistay ee dawladda Greega oo ku hanjabay in Greega uu qarxin doono buundooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Istanbul oo ah magaalo ganacsi sidoo kalena istaraatiiji ah. taliyahan wuxuu si cad u sheegay inay duqayn doonaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si gaar ahaaneed buundooyinka muhiimka ee isku xira qaybaha Aasiya iyo Yurub ee magaalada Istanbul. hadalka generaalkan durba waxa si adag kaga falceliya dawladda Turkiga gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga Devlet Bahjeri waxaana uu yiri waxa muuqata in Greega ay iloobeen masiirkii awoowayaashood ee lagu aasay gunta hoose ee badda Bahrul Ijan. sidaasi waxa yiri Devlet Bahjeri gudoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga dalka Turkiga. in hanjabaaddan ay ka timaado dawladda Greega ayaa waxay ka dhigan tahay in halkii ugu sarreysay ay gaartay xiisadda labada dawladood u dhaxaysa inkastoo hanjabaadda uu jeediyay generaalka shaqada ka fariistay ee dawladda Greega. xiisaddan waxay gaartay heerkii ugu sarreysay kadib markii ra'iisul wasaaraha dawladda Greega uu dalka Turkiga ku eedeeyay in xasilooni darro ay ka wadaan jasiiradda Qubrus. sidaasi oo kalena Turkiga waxa uu ku eedeeyay Greega in ay aag militari ay doonayaan inay ka dhigaan biyaha Bahrul Ijan. madaxweynaha dawladda Turkiga ayaa dhankiisa jawaabay intii uu ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa military ee Aves 2022 kaas oo ahaa mid dawlatus military ah oo ka dhacay gudaha dalkaani Turkiga waxaana uu sheegay dalkiisa inuu si dhab ah oo adag uu kaga jawaabi doono hadallada iyo hanjabaadaha kala duwan ee ka soo yeeraya dawladda Greega. xiisadda labada dawladood u dhaxaysana waxay u muuqanaysaa inay aad u sii adkaanayso muddooyinkii ugu dambeeyay. awoodda Greega uu leeyahay inuu duqeeyo magaalada Istanbul iyo difaaca Turkiga ee arrintaasi ka hortagaya barnaamijyo kale ayaan ku falanqayn doonaa annaga oo baaris ku sameynayna insha Allah. dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Panit iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen inay go'aansadeen in ay soo bandhigaan sharciga lagu kala dirayo baarlamaanka dalkaasi iyada oo cod loo qaadayo golaha guud ee todobaadka soo socda sida lagu sheegay warbixinta. codaynta xubnaha Israa'iil ayaa lagu kala dirayaa baarlamaanka waxaana wadada u furaysa doorashada 5aad ee baarlamaanka Israa'iil oo muddo 3 sano gudahood ay galaan kadib cadaadis toddobaadyo saarnaa isbahaysiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dawladdaasi Naftali Panit. Panit ayaa xilka ka degi doona waxaana la sheegay in xilka uu kala wareegi doono wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid oo ah saaxiibkiisii oo isbahaysiga ay ka wada tirsan yihiin kaas oo sida la sheegay soo afjaraya 12 bilood ka hor rikoorkii 12 sano oo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku xukumayay gudaha Israa'iil. warbixintii gaar ahaaneed aan halkaasi kaga gudubno barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaad ka daawanaysaa Maracadda Show. markaan waxaan eegaynaa macluumaadka ku saabsan wararka ka imaanaya dalka Afghanistan. waxay sheegayaan in dhulgariir aad u xoogan oo ka dhacay gudaha dalkaasi Afghanistan in ka badan 300 oo qof ayaa geeriyootay sida warbaahinta dawladda ay baahinaysa maanta oo Arbaca ah. dhulgariirka waxa uu ruxay gobolada dhanka bari ee dalkaasi gaar ahaan gobolka Khost la yiraahdo oo xuduudda Pakistan ku dhow sida wararku ay sheegayaan. wararka waxa kale oo intaasi ay ku darayaan in goob ay ku sugnaayeen dadkii ugu badnaa dhulgariirka uu ka dhacay in ka badan 500 oo qof ayaa lagu warramayaa inay dhaawacmeen. saraakiisha gurmadka degdega ee dawladda Afghanistan ayaa sheegaya in dhimashadu ay sii kordhi karayso maadaama 10 qof xaaladooda ay aad u liidato. Khalid Sadran oo afayeenka booliiska ee magaalada caasimadda ee Kabul ayaa waxa uu yiri wararka ka imaanaya gobolkaasi waa wax aad u naxdin badan. 100 qof ayaa dhintay kuwa kalena dhaawacay ayaa soo gaaray ayaa lagu yiri warbixinta uu soo saaray afayeenku. dhulgariirkii ugu xoogana ayuu noqonayaa tan iyo sanadkan sida lagu sheegay warbixinta in ka badan 300 qof ayaana la diiwaan geliyay inay ku geeriyoodeen dhulgariirkaani ka dhacay gobolka xuduudda dalkaasi Pakistan oo la wadaaga Afghanistan ku yaala ee Khost lagu magacaabo. falanqayntii siyaasadda ee arrimaha sirdoonka waa naga inta falanqaynta intan xigtay inta aan ku kulmi doono nabadgelyo